marka hore Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahad iska leh waafajiyay inaan halkan soo gaarno anaga oo ay tahay ujeedkeena in aan maaragtay Soomaaliya ay ka gudubto qabiirkii madaxa banaana ee loo soo magacaabi jiray in dib u hananato waajibaadkeeda ka warbixinta muwaadiniinteeda iyo howlaha kale ee la xiriira xuquuqul insaanka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Danqaran ee hogaamiyay Wasaare Xamse Cabdi Barre doorkii ay ka qaadatay iyo golaha wasiirada khamiistii la soo dhaafay ansixiyay qaraarkan oo ku saabsanaa dhamaadka qabiirka soo magaca xuquuqul insaanka loo soo magacaabo Soomaaliya taasoo macnaheedu ay tahay Soomaaliya in maanta ay ka gudubto meesha la joogtay ee diyaar u tahay inay ilaashato ka warbixiso diyaariso waajibaadka xuquuqda muwaadiniinteeda in ay ilaaliso sharafka muwaadiniinteeda inay ilaaliso xuquuqaadka insaanka ee shacabka Soomaaliyeed ay mas'uulka ka tahay waxaan kaloo si gaar uga mahad celinayaa wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee hormuudka u tahay wasiir Khadija Maqzuumi hooshii cuslayd ee ay qabteen hooshan ma aha wax hadda soo bilowday muddo soo socotay campaign Soomaaliya ugu jirtay in hooshan ay hirgasho in aan ka gudubno in aan lagu daro liisaskii wadamada aanan ka warbixin karin ama aan la wadaagi aanan mas'uuliyadeeda qaari karin waajibaadka in muwaadiniintooda maanta waxay noo tahay sharaf gaar ah inaan joogno golihii xuquuqul insaanka ee Geneva anagoo rabno inaan campaign-keena halkaan aan ka dhameystirno 6 ilaa 8 waxa la ansixinayaa qaraarka sidii looga saari lahaa qabiirka madaxa banaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya loo soo magacaabo sidii loo ansixiyay khamiistii hore golaheena wasiirada in howshaas ay dhamaato dibdama aan loogu soo laabanin marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya inay guulaheeda hanato guushaana waxay qayb ka tahay dadaaladii dawladda Soomaaliya ee gashay ee aan wada ognahay hadii ahaan lahayd cunqabateynta hubka hadii ahaan lahayd maaliyadii lacagtii deyn cafinta hadii ahaan lahayd East African Community guul Soomaaliya u soo hoyato waaye talaabooyinkan iyo kuwa kale oo ka badan waxaan rajaynaynaa dawladda Soomaaliya inay ku guuleysan doonto ilaahayna dawladeena noo adkeeyo guul iyo gobonimo insha Allah